السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتم معنا ونكسن داود الكسر دواد وربحين تسيتي واركو حدين لسعوسين دونا أني واساقل سيمن حسن محمدا قد بدأ أكتر كرونا وحاكم دا قار كمدا قاد ليدي كهول كلمة قال لدى تشوهر وعواشيك موجيه ودوين كبربرسن أضياش داخن ككوفور لبيت سوماليا وكتحسي جيري دا ملاق حسن وكو جيري يوضي بيدابو شعبك كام كويا لكسمايا وقيل دانا أدري دولة دا سوماليا شعبي دامي لوغو سمي تولوين هوس تاك ديجمدا أفمدو إمامو كجوبلان مدحوينها عصب اي ودنك تنزانيا أول داريي قضب بداس إيا قضب بكلا أيان إذن كوكو هينا كسو دوادا واركا هبين إي ورباهين دا سيتي kamida darawalada ka shaqeeya magaalada Jowhar ayaa cabasho ka muujiyay wadooyinka burbursan wax faafaynta warkaas inoo hayo Cumar Guux wa qaar kamida wadooyinka caasimada oo ah Hirshabelle ee Jowhar waxaa ka muuqanaya burbur xoogan oo ay ku dhibaatoonayaan maristeeda gaadiidka noocyadiisa kala duwan kuwa raaxada iyo kuwa xamuulka qaada sidoo kale waxa cabasho ka muujiyay dadka ku shaqeysta mootada loo yaqaan bajajta iyo mootada feekoonta loo yaqaan ee laba lugaadleyda ah wadada sideedaba way noogu jajaban tahay wadadi waxay ka xun tahay dhinaca suuqa ilaa kani waa mid kamid ah darawalada kaxeeya gaadiidka bajajta waxa uu ka waramayaa burburka wadooyinka magaalada iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan xilliyada ay marayaan isagoona dhinaca kale tilmaamay inaysan jirin cod ku mashquulsan dhismaha wadooyinkan waxaan ii sheegay mootaley baan nahay wadada sideedaba way noogu jajaban tahay wadadi waxay ka xun tahay dhinaca suuqa ilaa iyo geelo jaaw dhinacaas oo dhan wadada qof dhisaaya ama qof waxaynaaya male wadada marka hadda maanta iyo shalay iyo daraad waxaan helnay hal cunug oo carar noogu shubo oo wadada noo hagaajiyo oo baawur walbo nin walbo wixii tabartiisa ee oo siiyo wallahi taas dawladda laga warsuga kulli dawladda iyada laga rabaa inay wadada dhisto haddii wada dhisma ahaan iyo waxaas hadii la dhahayo waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday inaysan jirin qorshe ay wadaan darawalada gaadiidka ka howlgala magaalada caasimada oo ah Hirshabelle ee Jowhar dadku isku mowqof maana hadii isku mowqof dadka ay ahaalayeen wadadaas way dhismi lahayd mootaley oo dhan hadii isku mowqof ahaalayeen leen isku mowqof maahan nin walba mowqof gooni ayuu wataa mowqofka gooniga oo wataa waxa ah haddaad dahdid canshuurtan iyo waxaan la qaadayo bal aan ku mudaaharaadno cid kugu raacaysa aan bicid markaas oo conform ku dhahaysa male Cumar Guux raadiya iyo TV-ga City Jowhar odayaasha dhaqanka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyay geeridii Malaq Xasan oo ku geeriyooday Baydhabo wax faafaynta markaas inoo haya Maxamuud Daacad odayaasha dhaqanka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa si wadajir ah ugu tacsiyeeyay geeridii ku timid alaa uu naxariistay Malaq Xasan Cumar Xasan oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta kumelgaar ku ah dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya dhammaan odayaasha ayaa si wadajir ah ugu tacsiyeeyay qoyska iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Malaq Xasan oo Umro Xasan lankii yaadimadii xalay geeriisku taasiyeeyaan umadan hata ka nool magaalada Baydhabo lankii inka da weynay ah odayaasha dhaqankan inka weynay da ahaan ya xalay geeriyeedii Ilaahay naxariis jannahay taasiyo kitaab shay midig Alla ku sii qofrije Ilaahay in waasaciya lan muuman ee quraan akhriyo badano yaab leelan fayl ah wahay adada adisna hore in badatay kulay boqol sanna wala in la jajareeb boqol ka walka hoba ilaahay azza wa jalla wala in warsadaana dambiga dunyada baa la ka dhaafay anne janna wasila jeey bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun ilaahay ma akhada wa lahu ma ataa kullu shay'in indahu bi ajli musamma ilaahay subhaanahu wa ta'aala an nahris malaakhasu umro hasan waaska guud beesh hareen ya geerisana deerti ilaahay subhaanahu wa ta'aala ku taaji midti kusii qabriga la waasi nin baad shaala ma nafadnay geerida xaqo waan ayaa moon taasiida ciid aan badanta waqtigeeu marka insha Allah baydin la meel roogeen waqtigi
lang customer yang ni, lang shanti sihir dia lang wadah nakii, marka wili balahai muslimin thamai wahang giri dawaso, marka walaung o dersen dersen ke amai wahang waligalan teh kejis seneng, pemak sabat idih ku mai lahiri, marka mai lefada insyaallah bilan tidak safi, hodai wajil esahta lang kuhur insyaallah bagol iya le shagohai terdis, madam lang nuugi. مرکز مایل هیچ بگه بیان تأسیس آرانتون ورکارانه مفرو نگن تال کسی اگه میشه مگریفه ای سات کارسی ولاده گپ احترا دایا گاشامو ناسوود کوری رگاری ابشار بعد دایان که اینا مرکا وقتی یه لرزه لانکس وقتی هم لیدرانو بهه مرکه گریدون حقو مرکز مایل نه انشالله بدن لیله سبحان و تعالا قفیج انواسی ان نهاریس افی مسامان هوی صاحب کان ادایی وایل کان های صاحب دان های حقیق لگن کس و مالیت گیو ده هم سگار هر کنفر کرده لگن کدای وین های ادایی دراد های یک اسکیگن لگن بقول ای یه لشیو ای هرسن ای لسک های سیولی مرکا انشالله ولکرنی فرم ملله ایله سبحان و تعالا نهاریس قفیج این واسی ملا خسنو مراهسن ایله این نهاریس او که وقتی شیک اکای گیریودی ما إلهي كتوانا نيجا نذي فردوس إلهي قرابي دمشي ألا دافولي كتوين إلهي ريادغن كوالا أنتا سا إلهي كباريان ما إلنا لان نيل دماغ أغا هاي لان إد دينيان أوا هاي لان صلاتك فايلة هاي لان استان نميز تام أتا هاي نيل دماغ أغا هاي ران أغري هاي وران رسي يبادن هاي لان سرين مسا أهو مدون مسا هان كددالا هاي أنت إلهي أمر شيء وقت شيء اللي ديري منون ما إلهي مقتوانا إني إلهي دم بشيء داف ولا كرهوين غير رغم إلهي كوالا بسم الله الرحمن الرحيم إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت ما أنتم أي تأسيس ترى نيل أنتم قدرها إن ولا الكان صاحب كان أدير كان ملاك أسن أمره حسن أو حليك غير يدي مقالة عن بيدوه أباره هلسا إلى لمسانتين دحيتي ما إلنا صبر إيمان إلهي نوضسي دمانتين برشد كنول سوماليا غارهان كوك رير كوفر قلبات غارهان قبيل كي سهر جوغا انهاي إهلذي إي قرابدي إسه حبيب شيخاي إني صبر إيمان كوضسيو يا إلهي إنكو توغانا ونون ما إلنا قدال شي إلهي ما نفضنايو ولا الكان ما هي ولا القالية الحمد لله إلهي مهدس وإلهي أنك ما هنقانه إلهي عمر سي عمرك إلهي سينا ما هي لان إلهي أبغر ذي قرده أو ما لان ولو بصلاة إيونا يا كتاب انتيقن إي إصلاح بين الناس إني أسو أمد أسو أنشق أيو سرد دحان ما أسو أنكشق أيو أو همين ما لان رورو وحيالاً هناك حسوس ده نومي كمتاي تنية ده تضيالة دغن إسبا الفديو ملاقي إسلاوة هايني ما يهرجري مركوس نين ويراو سديس أولادي دالي أوكلا نينك ويرجري أرينيو وسن جيك سدان الله فدا أني ريركاس إريركاس خلاف سنة لين بحال الله فدا أرينيو جي سدان ويرا ين راي ونون دت كردون رير كردون بحضر سدي ملاقي هايني فرنتي ولو سسعسنا راي ما يسوع يدعي ذو سعي يدعي ذو أننا أذيع بقول سنجري سدو سو مركز أفشي كهمنا نينكشيا كيجري بقول كاسنا إنكم مدة عمر شيء كلو بر وبر ما هي هين لان أو إصلاح كشقيو ما هي ماري لان هدنا مركز أن شقيو هاي دولة أسكرنا ما هي ماري قلدان أسلوب تال شقائي جري واجي هرا حدنا مركي دام ما هي أنوريجي أضيال كدقن كا أنوريجي لان ما هي هي مركز إن شقائي أو بلشده أو ما هي لان دولة نمط كشقائي أو ما هي لان مرول به حسوس دين تيس ولا عليه أو هري بإن شاكان محمود داعد راضية تلفزيون كسيتي جوهر ما تسني داعد شعب كام كيالا كسمايا يا قيل دان ادري دولة الصوماليا وحفافين تبركاسي انو هاي الزكي دادك كونو الكام كابول ملاي مجالا دا كسمايا ايا وحا سو وجه دي حالة دادك
كدب مركي قريه ايد دقنايين وكسورك مذي بعاد كبادة تاسي او سببتاي ان اي دمان قريه اي كونو العيين قوساس كهال كاسي دقنا دمان شعب كهال كاسي كونو العيا شاقي ان حالة دادا اي تهاي مدعان وناكسرين حدا والبنا اي كعب سيقبان ان او كسي دارو بعاد كبادة بعاد كحدا بعد باتدا اي اوجران قار كمدا قوساس كايا شاقي قريه دا اي كبابين ان اي سنوحب قريه ee ka gabadan qoraxda iyo dhacanta ka weyn lama haysto bacaadkaana ma haysto meesha arkayso laba qol ku maqan qolkaas buurta fuulo ki saddexaad ah intaas muhaay laga gaaray intaas aan ka ceymanay qolkaas aan ka ceymanay qolka saddexaad waa iyo musqushaas laga ceymiyay jaqaf jaqafyadaas laga ceymanay kaliye maana umadaan oo dhan oo aagaan iyo aagaas iga degan oo dhan saas loo rafaadi hadda marka dadkii dad bay kor saaran yihiin bil ramalaan waan u soo dhowdahay roob waan u soo dhowdahay haduu ilaah raal noqdo meel uu aashaar ma leh meel shan sano la isku dul saaray saan qaarnayna burbure marka insha Allah waxa rabnaa dowladda Jubaland sida degdeg inay gargaar noo sameeyaan waa ku dhibaataysanahay meesha guriyo dhan aan naga burburo wax meesha ku haysanin ma leh dad oo waxaan ahay oo xoog ku nool ee guri dhisi karin oo wax qabsi karin الحمد لله لا بان هذا سكلم هالشيء سكينا لنا قريه كل وانا قد بقول حتى مش كل ما هاي السنة قريه هذين كي وحام كل وحرانا يبو أنا بدي القاتل اسك قد سب عيارك يا وقت ترى هذين كي نقول سلام بو وحك سوق عبي أي سنجر ويرانا فرت قوس بعاك عليك خاري ومسيوا وكهرب ستي انت كل وانا دقينا قول كده اسك مو بحكران قريه دوبنا يكون حجران دبنا وياك قولنا مهلا يك جلين oo qaar guri kale doonteen bacadkan aan ku habsiday allee qaxay dhibaatada koobna asirto bacadkan bacadka waxa noo yimaaday barnaankan oo hadda ka tarbiir lagu waaqay iyo bad dibadan oo ka imaaday ilaa dhowr bilood aasan ahayn cid aan la hadal ma jirto dad gees degaanahay magaalada naga muuq qabto cid naga warabta male abasha hadda ka hor maanta ka hor gudisinayna ma jirto kuwaas aan aragnay markii hore saamayn jirin alaka hadda sanadkan aan masiibada inuu websiti waxa cusayna inaan masiibada inuu websiti inaa ummadda soomaaliyeed inay naal qaybsato oo waxa inay naal qabtaan Zakariya Cusmaan Cabdi warbaahinta City Jawaar isla wararka Jubaland shacbi dhaamin loogu sameeyay tuulooyin hoostaga degmada Afmado ee gobolka Jubada Hoose waxa faafayay markaas inuu hayo Maxamuud Daacad deegaano ka tirsan maamulka Jubaland ayaa ka taagan xaalad biilaan ah waxaana isa soo tarayaan dadka Soomaaliyeed ee u sameynaya biidaaminta xoogan oo loo sameynayo dadku abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada Jabooyinka iyo Gedo tuulooyinka hoostaga degmada Afmado oo ka mid ah degmooyinka maamulka Jubaland ayaa waxaa loo sameynayaa biidaamin ay iska kaashanayaan dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed ah qaar ka mid ah dadka biidaaminta loo sameeyay ayaa sheegaya in sidaan oo kale ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar kala duwan waxaana baaq ay u direen dhammaan dowladda Soomaaliya maamulka Jubaland iyo hay'adaha kale ee ay qusayso arrimahan ee maanta waa maalin alero wanaagsan ee walaalahayna salaamka ah ee noo keenan biyo waana ku maasiin annagoo alero waqti kul oo abaar lagu jir waxaa waliba aan sii rablan in wax ka sii siyaasan ay noo qabtaan sida alleho madrasa ama iskuul wax aan noo hayaan muslimiin walaalayn intaas aan ku maasan aan alleho aan alxamdulillaa wal jamaa ilaahay waa un baahan oo aan oonaan bii ilaahay noo muslimiin oo soo dhiibay waan soo gaaray ee dadka masaag walaalaheena ah oo tabaaleysana insha Allah taala waxaan u keenay biyo biyahaasna waxaa soo sadaqaystay gabdho oo qurbaha jooga insha Allah taala markay arkeen kuleelka iyo dhibka jiro ay waxa isku soo dardareen lacag insha Allah taala lacagtay soo direen kadib xaafadaha aan waraabinayna waxa weeye 11 xaafad waxa 12 ku ah xaafadan hadda aan joogno bilisa in shaqeyr Allah siiyo barnaamijkan waxaan ugu magac darnay jeebkaaga ka bixi ee jeebkaada gali gabdho walaalaheena oo muslimiina ayaa hoosha soo bilaabay insha Allah taala waxaan rabnaa insha Allah taala nin kasto ku dayanayo arinta iyada ah in uu ka qayb qaato insha Allah taala intaasan doonayna weli waxa taagan xaalad adag ee ay wajahayaan dadka qaar ee xoolo dhaqatada ah ee ku sugan gobolada dalka gaar ahaan maamulka Jubaland gobolkiisa Gedo Maxamuud Aad Radio Television City Jawhar madaxweynaha cusub ee waddanka Tanzania ayaa la dhaariyay waxa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cumar Goox
habeenaydii ugu horeysay ayaa taariikhda ku gashay inay noqoto madaxweynaha waddanka Tanzania kadib geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee waddankaasi John Magufuli. Saamiya Xasan ayaa maanta loo dhaariyay xilka madaxtinimada waddankaasi iyada oo gacanta ku haysata kitaabka Qur'aanka, waxayna dhaarta ka dhacday qasriga madaxtooyada ee ku yaalla magaalada Daarussalaam ee ah caasimadda ganacsiga dalkaasi. Waxaa dhaariyay xaakimka guud ee dalkaasi Ibrahim Juma. Habeenayda qunyar u socodka ah ayaa ku xigeen u ahayd Magufuli tan iyo sanadkii 2015, waxaana aad loogu yaqaanaa qof aad u dhoorsoon, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddankaasi. Sida uu qabo dastuurka waddanka Tanzania, waxay dhammaysanaysaa inta ka dhiman muddo xileedka madaxweynihii hore, taas oo micnaheedu yahay in 4 sano ay xilka sii joogayso ka hor inta aan la aadin doorashada xigta. Sanadkii hore ayaa dad aad u fara badan ka yaabisay kadib markii isbitaalka ay ku booqatay hoggaamiyaha mucaaradka ee lagu magacaabo Londo Lizzo oo ka badbaaday isku daydil 2017. Dhaarinta kadib, Saamiya ayaa hadal jeedin ay sameysay waxa ay ku sheegtay in culays badan garbaheeda uu saaran yahay, isla markaana ay codsatay in meel la iska dhigo kala aragti dubanaanshaha siyaasadda loona soo jeesto samata bixinta Tanzania. Madaxweynihii hore ayay ku tilmaantay nin wadani ah oo ka baxay qaranka Tanzania. Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Umar Guh, Radio TV City, Jowhar. Guud ahaan ba daawadayaal warkaad kala socoteen warbaahinta City waa inaga intaa warka wax idinla socodsiinaysay anigoo sagal Simin Xasan Maxamed ah. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Cumar Guux. Intaynu kaga kulmayno warkankiisa xiga sida iyo nabadgelyo.